kulankii ugu horeeyay ee ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka cusub ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsomay hoolka shirarka ee qaryaandhowdan ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd tababar la siinayo xildhibaanada cusub ee golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo xaadiray 236 xildhibaan. Ugu horeyntiina waxaa kulankan iyo ujeedkiisa ka warbixiyay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka Soomaalida Malow Ibraahim, waxaana ka mid ah hadalladiisii. Waxaa la siinayay tababar xisbi xubnaha xubinka baarlamaanka ahi waa inuu ogaadaa inuu waxa ka reeban iyo waxa macnaha uu maandadka u leeyahay oo u fasaxan. Marka saaka shirkeennu wuxuu ku saabsanaa tababarkii xisbiga ee qaadanayeen golaha baarlamaanka cusub. Marka sida laaljigeed kulibada xisbigeenna barwaaqoon baa ku soo guuleystay. Hadda wax dhibaata oo ka taagan kale malaha, hal xubin oo giliya un baa ku soo baxay. Marka dhammaan waa la isku qabtay macal xubinka giliga in macnaha shir loo furo oo macnaha qaabsocodka baarlamaanka uu leeyahay ama xeer nidaameedkiisii xeerosaadyada baarlamaanka in macnaha la baro ayay ahayd. Marka guud ahaan maadaama ha shirarkii kalena ay macnaha isdabayaal yihiin oo ay soo socdaan insha allahu tacaala ee dowladda lagu dhisayay, marka saakay intaa unbaa macnaha shirka loogu furay baa ahayd in macnaha shirkii xisbiga qaabsocodkii macnaha qaabka uu socon lahaa waxa mandateka macnaha wixii ka reebani wixii kale si ay u ogaadaan. Way jiraan xildhibaanana ka soo qayb gelin sida degmada Jigjiga iyo Mayo Muluq. Marka insha allahu taasna muddo gaaban gudaheed way ku dhammaan doontaa haddii ilaah idmo. Insha allahu tacaala kala fadhigu way naga horeeyaa. Marka haddii ilaah idmo hadda waa hordhaci weeyaan hadda waxaan wadnahay. Insha allahu kala fadhigana wuxuu noo bilaabi doonaa maalinta Isniinta haddii ilaah idmo. Dhanka kale, madaxa xisbiga barwaaqe ee deegaanka Soomaalida ee Jeneer Maxamed Shaale oo ka hadlay kulankan ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub inay si wanaagsan u qaataan tababarkan. Jigjiga ugu dambeeyey reformka qaybtiisa qaadan lahaa waa golaha xildhibaanada. 90% inta ka badanna waa xubno cusub, xubnaha xildhibaanada doorashada kusoo guuleystay. Marka insaan loo fahmo reformka dhammaystirkiisa, hadda waxaa looga baahan yahay golaha xildhibaanada inay dhammaystiraan. Waxay xisbi ahaan tii dowladda muddada xasan ay soo socotay meesha ugu dambeysa baan taagannahay. Saacad shacabka la matalay iyo jihooyinkaan u soconnay in shacabkan su-aalooda ka jawaabo, maadaama loo baahan yahay inaad kaalintiina qaatan waa idinku buurinayaa. Maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa inuu dhaco kala fadhigii koowaad ay yeeshaan xildhibaanada deegaanka Soomaalidu, waxaana kala fadhigan lagu soo dooran doonaa xukuumadda 5 ee soo socota oo hogaaminaysa deegaanka Soomaalida. Guud ahaan bulshada deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu dheg taagaysa dhisidda xukuumad cusub oo ay dhisayaan xildhibaanada baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Idriis Maxamuud oo Guuleed, MMTV, Jigjiga.